قال يا عبد الرشيد الشراع وحكمت يا هي جديدة حدير شوكتا الشنطة لما دخلنا لو سو درايو الرشيد الشراع وقف انا وحن كو اقبل كو معارض سنين ولا دافي هلكا ولا دافي وحي كو جيره جديدة دورشوينكا الشنطة حبنودنا كا جوكتو لما دخلنا كنا لو سو درايو شقادودو بلاامي دونتو ان شاء الله تعالى دورشدا كديب ارينتا اوررده وحي هيد ارين ان سو دخغشاي لكن ارينتا اوررده حدير وح لا ودا حدلي joojinteed iyo furideed iyo waxeed ma ahayn wax ishiyo ila soo dhaxgalo madaxweynuhu 15kii bisha khudbadiisa uu ku darsaday bay ahayd laakiin wax marnaba golaha wada hadalada iyo xisbiyada iyo xukuumada yimi ma ahayn marka uma baahnaayeen in laga wada hadlo sideedii baa marka madaxweynuhu insha Allah ta'ala uu dewarkiisi oo asaasay ku dhamaato adeer gaal iyo cadaadis ma jirin ummada reer Soomaaliland waxa u dana cid waliba way ku qasbantahay haday xukuumadda tahay iyo haday xisbiyada mucaaradka tahayba anaga doorasho ummada reer Soomaaliland u dana maanta doorasho la doonaya doorashadii si lagu qaban lahaana waa la wada qaatay waa la isla qaatay cid qabanaysana waa la isla qaatay waa guddida technical halka loo bixiyay insha Allah ta'ala saasay markaa inoogu xaqiiqo soo dhawaan doonaa maadaama oo horay u digdareen commission ka hore in waqtigoodu dhamaaday oo galaateen horo oo galaateen xubnihii indhaha la baxdeen waan soo celinaynaa in ka leedin la shoor karaa taageerayaashii waxa uu sheegay kalaadin madaxweynaha ka qaaday adeer gaali adkaan iyo kalaadkan meesha cidina ma lagdamayse wax qaranka ka wada naga wada dhaxeeyay baan madaxweynaha ku heshiin waxa madaxweynaha iyo xisbiyadu ay aqbaleen waa wax loo arkay inay qarankan dal u tahay ma aha hebel baad kaaday hebel baad kaaday waxaan aaminsanahay inay tahay win win maanta cid waliba ay guuleysatay maadaama qaranka Soomaaliland uu guuleystay hadda xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Washington xubintii cid iyo sidoo kale xubintii xisbiga mucaaradka wadan labaduba hadda way binaayeen iyaga xubnahaasi miyaa soo bedelay samsung iyo hubba keenay waan ku sheegay adeer gacal iyo wala soo buuxinaya